saaka wasbax khamiisa een waxa laga fulinayaa een nadaafad ay ka qayb qaadanayaan ardada iskoolka Sheikh Xaamid iyo dawladda hoose waxa arrimaha bulshada isla fulinayaanin een si fiican baa hawsha u socotaa shaqo fiican ma la qabtay si loo helo magaalo nadiifa oo qurxoon iyo deegaan nadiifa waxa aanu go'aansanay in khamiis kasta la sameeyo oo loo yaqaan hal qof hal bac waxa uu ujeedkiisu yahay in magaalada garowda lagu nadiifiyo gaar ahaan ardaydu ay nagala shaqeeyaan waliba ardayda iskoolada sare maanta waxaan ku faraxsanahay inaan mataqaanaa qashinka gurno oo aan ka gurno magaaladeena annagoo ardayda Sheikh Xaamid dugsi sare ah marka waa ku faraxsanahay inaan qashin gurno khamiis kasta ololeyntaana waxaan ku faraxsanahay inay sii socoto aad iyo aad baan rajaynaa inshaallah markasta inaan shaqadan ka qaadano oo iskoolka Sheikh Xaamid isku duuban maamul iyo macalimiin iyo arday inaan qayb qaadano oo qaybteeda qaadano inshaallah lana shaqeyna dowladda oo nuu hoggaaminaysa banaajkan inshaallah aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaadano hagaajinta bilicda deegaankeena waxaan u mahadcelinayaa ardada macalimiinta iyo maamulka dugsiga sare ee Sheikh Xaamid oo runtii si fiican noogala qayb qaatay noona suurageliyey inaan maanta saa u jeedaaniin aan ururino qashinka intaa tiro la-eg waana runtii waana uga mahadcelinayaa dowladda hoose oo nagu hoggaaminaysa hawshan oo iyadoo runtii ay soo bilowday iskoolaadka qayb ka mid ah soo qabay haddana sii qabanta inshaallah annaguna daan nahay baha Sheikh Xaamid inaan qaybta ka qabaano waan rabnaa inshaallah markastana diyaar baa u nahay waxaan leenahay runtii waa hawl muhiim ah waana wax wadaniyada